السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن باتا خانات كلا كباريا هدي لها إلى هذا خانات دي هرة خانات أنا هم بلغة باريا إن شاء الله ما توا عنك هذينا إن ير أو كوبان أو مقرنة سادر دارنا إيو أجددي عنك لها لبضي دي لايف هرة qofba soo doona ha u qaato nin nacayb ha u qaato nin qabyaalad ha u qaato nin jacayl ha u qaato nin canaan ha u qaato qofba meeshu ka darsada weeyaan dhanaan iyo macaan iyo khadaad qofba sida uu ugu dhandhamo ayay ugu dhandhantay horta laakiin aniga iyo qalbigayga aniga is-og iyo ilaahay laakiin qof kaloo bilaadmiya oo aniga igu dhex jiraa ma jiro laakiin danta aan ka lahaa ayaan doonayaa maanta inaan idin cadeeyo keliya danta anigu aan ka leeyahay inaan reer soo hadal qaado aniga reerkaasi dhibi uma hayo waxna igama wato laakiin keliya waxaan ka hadlayaa shayga la yidhaahdo tafaraaraqa ama shayga la yidhaahdo midnimada waxa weeyaan dadkan cududooda iyo magacooda iyo gobolkooda iyo qabiilkooda qolo walba xoog bay leedahay labankuna guriga meel buu ka galaa haddii labanka halkiisii la gelin waayo meeshaasi way qalalaanaysaa ama way banaanaanaysaa laakiin haddii laban kasta meeshii loogu talagalay la geliyo dhismuhuna ma qaloocsamayo meeshii banaaneedna way daboolmaysaa qof walba isagaa sarifan kara micnaha guriga marka aad dhisayso muxuu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay 1 mitir 2 in la taago 3 in la saaro dhagixii ama labankii dhagaxa ama labankaasi hadduu qalooc galo ama laban uu meeshiisii ka maqan yahay miyay isqabanaysaa dhismihii waa maya waxbaa ka dhiman ama uu dhacayaa ama uu duleelaa ujeeddadan ka wada waataa micnaha anigu haddaan idhaahdo reer baan ahay ama gobol baan ahay ama magacaasaan leeyaho anigu aan iska leeyahay oo cid kale uma baahno waxay ka dhigan tahay taas jingad baan haystaa gurina waan dhisanayaa sawirkii iyo labankii iyo dhagaxiina uu iga maqan yahay markaa soomaalida qabiilka ugu weyn iyo qabiilka ugu yar gobolka ugu weyn iyo gobolka ugu yar qof kasta meel uu ku habboon yahay buu leeyahay oo loogu talagalay in galo ilaahay baa xikmadda u samaystay dadkan ilaahay baa meesha ku abuuray ka badan ilaahay ba badiye ka yarna ilaahay ba yareeyey marka maxaa loo baahan yahay keliya budo
iyo jireen waa la isu baahan yahay, biyo iyo budo waa la isu baahan, qof walba suu yaqaan. Marka ujeedadeedu waxa weeyaan war dadkani waa xoog, waa majaroor, waa dhibco. Dhibcahaasi waxay u baahan yihiin in la mideeyo. Oo maxay lagu mideeyo? Biyahaas dhacaya ee jiingada ku dul dhacaya waa inaa majaroor loo sameeyo. Majaroorkaasina waa inuu ku dhaco haan ama foosto ama caag, meeshii loogu talagalay waa inuu ku dhaco. Taasay ku yeelan kartaa manfac. Haddii kaloo dhibicba meel marto oo xabad waliba ay meesheedii marto, maxay noqonaysaa? Waxba isma tarayso. Anutaan rabaa marka waxa weeyaan in ujeedadeedu waxa weeyaan in meel keliya la wada maro. Ciddooni haynu hogaamiso, laakiin ciddaynu hogaaminaysa waayo. Looma baahno inaan idhaahdo aniga reerkaygu aa ku hogaamiyo, looma baahno inaan reer kala magacaabo, looma baahno inaan reerka la doortay ka xumaado. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Qofka inu hogaaminaya waa inaan laynoo soo doorin, Uutigre inoo soo doorin, Orom inoo soo doorin, Xabashi inoo soo doorin, cid kale inoo soo doorin, laakiin inagu aan doorana. Oo maxay ku doorana? Wixii Soomaalida kala baabiyey waa inaynu tusaale ka qaadana oon halkaa iska dhigna. Magaca qabyaaladda la yidhaahdo ee ku suntan cid kasta halkaa iska dhig iyo reerku yahay. Ku soo qaado waqtiga la joogo iyo qofka aad dooranayso. Qof dadkan wax ka saari kara oo wixii hore ee jiray wax ka bedeli kara ma yahay, oo isagu ka bedelan, oo taariikhdiisa lahayo, oo hantidiisa lahayo, oo aqoontiisa lahayo, oo daacadnimadiisa lahayo, oo soomaalinimadiisa lahayo, oo la anshixiisa lahayo, laysla wada garanayo, akhlaaq leh ayaynu u baahannahay. Qofkaasi wuxuu ku jiri karaa reerka ugu yar, wuxuu ku jiri karaa reerka ugu badan. Anutaan ka wadaa ujeedadeedu waxa weeyaan Soomaalidu inay beri kala duddo maaha. Midda kale waxa weeyaan meesha dumiyay dumiyay inaad tidhaahdoon maaha. Maxaa ka dambeeya oo dhisaysaaba meesha taal? Waxa ka dambeeya dhisaysaay wixii hore waa inuu dhaamo. Haddii kale waa inaad harageeda ku dayso, harageeda waa inaad ku dayso, waayo dowlad xun baa dowlad la'aan, dowlad xun baa dhaanta. Waa xaqiiq. Marka ujeedadeen waxa weeyaan isbarbaryaacan innaga oon meel la gaadhin in aynu ka baxno horta, oo maxay la ysku ogaado one formula oo qofka qofka kale lagu soo barbar dhigi karo. Maaha gobol, maaha reer, maaha midab, maaha dharar, maaha gaabni, maaha qurux, waxaasoo dhan halkaas ka dhig. Waxa weeyaan formulaaga maanta aan wax ku dooranaynaay: kow, qofka waa inay ka goonaato Soomaalinimadu; laba, waa inuu yahay qof isku kalsoon oo lahayn Oran baa isoo magacaabay, Xabashi baa i wata, Tigree baa iga dambeeya, jeneraalaan haystaa, midna aan lahayn, laakiin Ilaahay iyo ummaddiisa iyo daacadnimadiisa ku kalsoon. Ujeeddada aan anugu ka leeyahay iyo danta aan reer kasta u ruxayay waxa weeyaan qof kastaaba halkiisa ha ku iimaan qabo. Kabacdi ummaddan ha u soo baxo hiiliya, oga hiiliya cadaalad darradii soo martay, dulmigii soo maray, dhibkii soo maray, dhaawicii soo maray, barakicii soo maray, caydii soo martay, ceebtii soo martay, jaahilnimadii soo martay, khamrigii soo maray, kufsigii soo maray, waxaasoo dhan qof meel ku shubi kara oo boogahaasoo dhan dhayi kara, ummaddaa kale irdhowdana isu keeni kara, kana dhigi kara ummaddani marka kani dhaafo iyo daacuunkiisu inay noqoto ummad aan kala aarsan oo walaala ah, oo isku soo dhowaata oo intii hore isaga soo dhow, oo qof kasta cadaaladiisii la mariyo iyo wixii uu lahaa. Waayo dadka gaas ma deeqo, lacagi ma deeqdo, hadhuudh ma deeqo, raashi ma deeqo, lacagi ma wax deeqa ima jiro. Maxaa deeqa? Keliya waxaa deeqda cadaalad iyo daacadnimo iyo walaaltinimo ummadda la isugu soo jiido. Anigu danta aan leeyahay waxa weeyaan, danta aan leeyahay waxa weeyaan ee i deeqday waa tii beentahaydu isagu ku dhawaa qeyma aan u doonayaa in laga rumeeyo. Soomaalinima i deeqda, isagu been iyo borobagaanto iyo kicin dadweyne ayuu ka watay, laakiin taas oo dhaba ayaa loo baahan yahay, taas oo dhaba ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay nin leh jecleeya dadkiisa, waxaynu u baahannahay nin marka ay taag daran yihiin u hiiliya, waxaynu u baahannahay nin dhowra dhallinyarada oon ku diganin, oo intuu shaqo la'aan dhigo haddana aan jeel ugu darin, oo aan ka qixinin dhulka, oo ku farxa ubaxa soo kacay ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay nin ku farxa ninka ka aqoonta badan oo la tashada, waxaynu u baahannahay nin ninka ka caqliga badan doonta. Uma baahnin nin sidii kan ina soo maray oo kale, ninka caqliga badan jeel geliya, xaar ugu mayra,
dib oo dhan marsiye uma baahnin waxay noo baahanahay qof waxa soo dhanka saliima oo soo dhaya burburka dadnimo ee inagu dhacay waxa weeyaan dadka bila aadmiga ah wax la hormariyo waxa ugu qaalisan maskaxda iyo dadnimada qofka inay ilay wuxuu la dagaalamay maskaxdii iyo dadnimadii qofka bila aadanku la dagaalamay samatarba maanta wuxuu soo dhigay bari dadka waa la qasbayaa ee maxaad ka odhan lahayd maxaa lagu odhan dadkani koomayba ku jiraan waxaa ka horeysa qofkan in horta la baxnaaniyo isbitaalka soo baxo caafimaado soo noolaado kolkaasaa la odhan karaa hebel amaha mudaharaado ama maxay ha yidhaahdo ummaddeenna koomaa la geliyey aakhirana mayna tegin adduunkana ma joogto waxaa loo baahan yahay marka hore inaan dadkan si ma garanaysaayee qalbigooda inaan horta soo noolayno maskaxdooda soo noolayno bila aadmi inay yihiin aan dareensiino inayna weli dhimanay nool yihiin aan dareensiino inay cabsidani dhammaan karta aan dareensiino inuu hebel dhiman kara aan dareensiino aynu ka saarno waxan ilaahay ay ugu shiriig yeeleen ee dib jirka ah ina maskaxdiisa aan ka xorayna horta loo baahan yahay markaasaad qofka bila aadmigaa ku canaanan kartaa muu soo baxo muu dagaalamo muu hadlo muu iska dhiciyo muu boor soo qaato muu warqad soo qaato maba noolee muxuu soo qaaday qofka waxaa ka horeysa inuu xay yahay horta kolka hore isagu uu soo jeedo uu qof ruuxiyan soo jeeda oo nadaam leh oo wax dareemaya inuu yahay oo xumaanta iyo samaanta kala garan kara haddiise ayna taasi meeshaba oolin ilmaadeerayaalo maxaan dadkan ku canaananaa waxba weeyaan anigu waan u fiirsaday ummaddan waxa weeyaan laba midba haysata in quluubtii iyo ruuxdii iyo dadnimadiiba ay ka dhimatay iyo inay sixran yihiin oo loo baahan yahay in culummo loogu yeedho oo culummo loo fayliyo oo diiniyan soomaalida kale inta loo barmado la yidhaahdo walaalayaalow dadkan noo quraama quraansaar bay u baahan yihin dadkan oo odaygii taxriisha dadaadin ee dadka meelaha aan ka daawanayay in loogu yeedhay u baahan yahin laakiinse uma baahna inaynu dhahnoon hebel muu soo kaco war ninkani dadka wuu hubsaday qays tigreeyuu ugu tegey militariga tigreega intuu dhaafay buu keenay sadii tigreega galay marka uma baahna dadkani canaan uma baahno uma baahna hadal uma baahna maxay waxay u baahan yihiin inaynu ka soo wareegno dunta halku kaga xidhay horta inaynu ogaano oo dad u cilmile aynu yeelanan baanay oramada tolomay taqaana tan tigreebaa xidha oramad ma furi kartaa iyagoowa kuwa iska furee inagana ay naga furaantee ila iyagoo way sixranaayo iyagoo 60 milyan 7 sano dhexda laga taagnay marka waxaynu u baahannahay ummaddeenna horta inay ka soo baxaan koomada ay ku jiraan kabacdi baynu la xisaabtami karnaa iyaguna ay la xisaabtami karaan ciddii wax yeeshay laakiinse anigu waxaan ogahay cabdi wuu tegey cabdi haddii uu tegey uu caawa tegey ama uu beri tegey ciddii aamini lahayd baa loo baahan yahay cabdi inuu tegi karo horta cabdi inuu shalay yimiday oo looga horreeyey loogana dambayn doono ciddii aamini lahayd baa horta lagaaga baahan yahay ma jirtaa xaggaysa joogtaa anu waxaan ku leeyahay ciddii aamini lahayd ma jirto isaga laftiisu intii abiye iminka la doortay 2 maalmood ka hor buu aaminay inuu malas dhintay odaygii malas ahaa inuu bakhtiyey oo waa hore la cadaabay wuxuu aaminay 3 maalmood ka hor ama wii ka hor buu aaminay iyaguna goor may aamini doonaan isweydiiye haddaba dadkii isagu wax ku dhaaminayna xilli may aamini doonaan inuu cabdishalay yimiday maantana tegey su-aasha isweydiinta li waa taa anigu waxaan idin leeyahay haddaba calaa iyo kulli xaal war ninkii kursi doonayeyow ee ama reer ku doonayeyow horta kursigani reer ma deeqo ama ha yaraado ama ha weynaado reerkaas shaqsi buu deeqaa isku soo wada duub 80 milyan ee meesha deggan halkii qof ee ilaahay uga qoray baa kursigaa fuulaya reerku doonuu noqonayaa cidduu doonuu noqonayaa gobolkuu doonuu ka soo jeedaya laakiinse maxaa loo baahan yahay muwaafaqo iyo in aan soo jeedno oo aynaan isdhiganin sidii kii hore inaydaan aroorin oo ummaddeennu mar labaad ayna kooma gelin ay noqoto ummad soo jeeda oo la xisaabtamaysa dowlad dhexe iyo tu kelin labadaba kuna xisaabtamaysa dastuurka oon ku xisaabtamaynin xeer reer leeyahay iyo magac reer leeyahay iyo dhaqan soomaaliyeed midna aan ku xisaabtamayn laakiin keliya ku xisaabtamaysa dastuurkaas iyo waxa uu u ogol yahay qoomiyad ahaan iyo shaqsi ahaan wuxuu u ogol yahay intaa haddii la helo cidina isnicimayso cidina isdagaalimayso waa kafad waa tan aan ku nool oo kale
ودولتها أوجو تستورك في عن لكن كده كان كي يصير له إكسرسايز كده لها بيو بانته إيه أمد الله أوجو صوت بالي لها إيه حير كان هوري إيه كوربشن كان هوري الدهشة دي لوجا صار لها أنت أسين أوبا هنا هاي إنا إنه دار دعنو أنت أسين أوبا هنا إنا ندد كي نجارسينو أنت أسين أوبا هنا إنا نمدين ولا تكنو وحن أنو إذن لا يا هاي أنا جا واحد دون تي إجا آمن لكن هذا الكلام كله يا هاي أنا جا واحد آمن سنة هاي إنه في عين هاي وهذه آتاي قف وحكاذا كرا هذه سآتاي قف أما شخص إيجي أما قبيل إيجي هذا الكي وكل حي هاي وهي ما أقولي قف كذا تحسين وتحسين ما ذكر بالعرض مركا أجدد إن واحد ويان مرشة أي نقص عنه أي نقص لجرانه هل كان نقص عنه واحد ويان محاك في عنان كرا واحد عن ما أنت تهاجنه لكن محاك حنوم بهني باللقاء ما بهني وما بهني وحي صومالي أيكو بابا ذي wax kasto oo ina soo mara wax kasto oo geeska afrika soo mara wax kasto oo dunida soo mara mid walba tusaale ka qaado taariikhdan waxa loo dirso ee loo qoray wax kala ma waxa weeyaan qaladaadkii shalay la galay inaan maanta lagu noqono qaladaadkii shalay dhacay inaan maanta lagu noqono wadadii qaldaneed ee shalay la qaaday inaan maanta dib loo qaadin wadadii saxnayd ee shalay la qaaday in la gaga daydana waa looga baahayaa marka maxaynu baahanahay wixii saxnaana inaynu qaadano wixii qaldanaana aynu halkaas ka dhigno kaliya waa inaynu qofkan aan dooranayno ama meesha imanaya waa inaynu aaminsiinaa inuu yahay qof Soomaaliya oo qoomiyadda ugu qiimaha badan ugu dhaqaalaha badan ugu istiraatiijiyan ka soo jeeda oo nasab ah oo laandheera oo nina daba fadhiin inuu ahaado isagoo oo miiska isagoo dhabarka ku wata shacabkiisi iyo dadnimadiisi iyo qadiyadiisi waa inuu miiska lagu kulmayo la tago uu miiska u garaaca Ethiopia uu Ethiopia markay yiraahdo xuquuqdii ay Soomaali lahayd ayaan kaaga baahanahay halka ay dhig muwaadin baan ahay number 1 baan ahay number 2 anigu ma ogolaanay ka bacdi isagoo markuu sidaa yiraahdo inaguna way inaan ku garab istaagno laakiin haduu midkeen intuu duso u yiraahdo waa beenaalo xulo reer hebel waxay noqonaysaa inuu isaguna sameeysto shirkadii uu ninkii hore sameeystay uu military la saaxiibo uu oromo la saaxiibo uu kolba cidii kursiga joogta la saaxiibo laakiin ninka waa inaynu inaguna barno inuu dadkiisa la saaxiibo waa inaynaan ku qasbin qofka bilaaadmiga inuu waxado oo aydan oranin qofka shaqadiisa ama dhigay ama kasoo bixi waayay dad ku canaanataan war maanta kursiga haysa ay ka faa'iideeyso war maanta kursiga haysa ay inaad erka shaqo ka sii war maanta kursiga haysa ay foo ka dhiso war maanta kursiga haysa sidii inay ilay reerkooda xidiga ku tah hadii aynaan inagu oga bilaabeynin qofka kale oo inuu raano waralkaasi waa halkii hebel ku jabe ka leex uu ka leexanaya hadii sa aynu waxaynu xumaadar aan la garab ordayno waxa weeyaan kanaba dhargeed aan iska dayno inta ku gaajaysan keen leh marka waxa weeyaan xaqiiqada aan sula soo noqono war Soomaaliye maanta abdi aniga caadiga ma saarno laakiinse waxa ka dambeeya waxaan rabaa inuu noqonin barbaryaa iyo dumis iyo kala boob iyo bililiqa inuu noqonin inuu aynu bal maanta aynu la nimaadno wax la yidhaahdo lahaansho wadaniyadeed lahaansho waa maxay waa inaad dhulka lexjeelayso dowladda lexjeelayso dadka lexjeelayso damiirkaaga dadnimadaada iyo sharaftaada aad lexjeelayso aad karaamayso taas aynu maanta u baahanahay uma baahnin ree hebel baa ree hebel ka fiican ree hebel baa ree hebel ka weyn ree hebel baa ree hebel ka maxayaysan ur hebel baa ur hebel ka weyn farasebel baa farasebel ka dheereeya uma baahnin aniga waxaan keenayna uma baahnin faan uma baahnin wax faan la yiraahdo uma baahnin anaa kan keenay uma baahnin isbeddelka ilaahay baa keenay qorina kuma imanin hadalkaygana kuma imanin rabbigaa keenay rabbigii keenay markaa waa inaad ka faa'iideysato alxamdulillaah tiraahdo oo halkii loogu talagalay aad ka abaarto adoona xaasidnimo kugu jirin adigoo fuquu kugu jirin adoon iska weyneyn kugu jirin adigoo dar ilaahay iyo dadkaaga u socda war dadkeena dibadda joogo uma baahnin dadka jooga dalkii iyaga inoo baahan waxay inooga baahan yihiin maaha inaynu qabyaalad iyo kala gokob iyo kala reereyn iyo kala taariko iyo kala magac inaynu dadkeenii ku dhex celinno uma baahnin waxaynu u baahanahay waxa aynu halkan ku aragnay inaynu ku celinno meesha lagu wada nool yahay baa joogtaan madow baa ku nool cadaan baa ku nool indha yar baa ku nool maxay baa ku nool kana ku nool jino jaan baa ku nool 800 dowlado dadka badan baa ku nool haddana waxaa xukuma hal qoraal oo yar baa xukuma
adigoo iimaan leh oo muslim sheeganaya maxaa kuu diiday inaad isku mid isku mowqif aad noqotaan war dadkeennu waxaynu u baahannahay in la wada noolaado qof kastaaba dhulka wuxuu ka gelayaa inta keliyahe lagu aasayo iyo intuu ka degan yahay war ummadda ilaahay ha kuu sinaato ummadda ilaahay ha ka sheegan arlada rabbi abuuray ha ka sheeganin waxa rabbi uu siiyey ha ka sheegan nimcada rabbi idin wada siiyey ummadda ilaahay ha kuu sinaato qof kastaaba meesha uu ku noolaan karo ku daa gaal iyo islaamba ugu yeedh gaalada laftooda ku islaami war bahasha xaasidnimada ah iyo aniga beertaydu waxay leegtahay intaa inta anaaba yaaban ba aniga dhulka loran jiray beer ba idin tahay waxa weeyaan waxa ku noolaan kara intaasoo qoomiyadood ba ku noolaan karta war waxaa laga baxo waxa weeyaan qofka bini-aadmigii waa inuu ogolaadaa qofka kale noloshiisa waa inuu ogolaadaa qofka kale karaamadiisa waa inuu ogolaadaa qofka kale horumarkiisa waa inuuna ka nixin waa inuu tarankiisa ogolaado intaasoo dhan haddii aynu ka bogsanno waxaynu helaynaa dowlad tan dhaanta waxaynu helaynaa hoggaan hoggaankan dhaama haddiise aynu ku fikirayno shalay ree hebel baa haystay maantana ree hebel ha qabsadaan maantana ree hebel ha qabsadaan taasi dowladnimo maaha dadnimona maaha wax lagu hadlana maaha wax lagu kalaamana maaha qof walooba aragtidaada fadlan sax xisaabtan ku xisaabtan waxa aad tiri waxa qaladahee ku jiray anugu waan aqaanaa kilibkaygii ugu horreeyey iyo kaygii ugu dambeeyey inta erey ee ama gef ah ama cay ah ee ku jirta waan aqaanaa ama aan ka istaa furlaysto oo rabbi ha iga dhaafo ama aan ku dhexdaaye waan aqaanaa waxay tahay qof kastaaba markaa waxaa loo baahan inuu is-xisaabiyo maxaad ka geysatay ood odhaahdan iyo magaraansaaye qadiyaddan loo socdo aad ka geysatay qadiyadda loo socdo qof walooba wixii dhibaheed lahayd sheego wixii ceebaheedan lahayna dee iyada ilaahayba kuma saarin marka waxaynu u baahan nahay isku soo wada dub war islaam baa nee saamaxnaa kumarta kolka koowaad fadlan ummadda ilaahay meel buu inagu wada beeray hal magac baan leenahay soomaali baa layna yidhaahdaa soomaalida aynu nahay baynu wax ku noqon karnaa wax kale aynu wax ku noqon karnaa ma jiro aniga kilibtayda intaan uga dan leeyahay waa intaa intaan uga dan leeyahay iyo ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeyaan burburiyaalyaynaan noqonin laakiin waa inaynu dhisayaal noqonno dhisayaashu waa maxay waa inaynu mustaqbalka eegno waa inaynu eegno ubadkeennani sharafta iyo karaamada uu ku nool yahay isagoo jooga dal ajnebiya inay ku fikirno inay ku weyna waddankii jooga aynu ka nimidna inay ku noolaadaan xornimo iyo aqoon iyo waxwadaqabsi iyo isjacayl iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo cadaalad waa inay helaan nin kastooba ku fikir inuu walaalkaa helo inuu inaadeerkaa helo inuu gobolkaagu helo inuu gobolka kuxiga helo intaa haddii aad ku fikirto ood xaafadaada ku bilowdo xaafadda kugu xigta ku xijisiiso wallaahi bayna laba calaystiideen laakiin abti baasha faanka la yidhaahdo iyo baasha taarikada la yidhaahdo iyo baasha isu faanka la yidhaahdo nimayow ha layska daayo haddii aan la daynaynin haddii aan la daynaynin waa lagu baabii wallaahi anaa maroodiya socon mayso anaa dameera socon mayso takar baa ku dili xaqiiqada aan su sheegno markaa waxa weeyaan wanaaggu waxa uu yahay ha loo soo noqdo wanaaggu waxa uu yahay waxa weeyaan war waxa ina haystay waad ogeydeen cayda ina haysatay ceebta ina haysatay dhibka ina haystay dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo diinteennii iyo wixii aan ku faanaynay oo dhan inaa inta iyadoo ceebaysan inta bannaanka lasoo dhigay in sidii la doono laga yeelay waad ogtihiin ha iloobina qof kasta oo bini-aadmiya oo inoo geystay dhaqankeenna wax u geystay ha iloobina ha iloobina qof kasta oo diintiisa iyo dhaqankiisa ku iibsaday waxaan micno lahayn weligiin yaallihiin hata koorina ha dilina laakiin ka ilaaliya xil dambe ka ilaaliya horsocod dambe ka ilaaliya inuu berina shaar kale idiin soo xidho waa inaad iska jirtaan qof kasta waa inaad ku qiimaysaan waqtigii aad kaa muxuu ahaa hebel waqtiga wanaagga maaha waqtiga wanaagga dadku nin walba nin wanaagsan buu iska dhigaya laakiin waqtigii xumaaya cabdi dadka dhiidhiga marinayay uu cabdi dadka wada dhagareeyey uu cabdi dadka wada kufsaday ayaa ka badbaaday ayaa diiday ayaa xaar loo cunsiiyey ayaa dhibanaa ayaa jeel u seexday ayaa lagu dilay qadiyad hadda ma aha siyaasad la isku riixriixay waxa maaha laakiin yaa qadiyad lagu dilay ayaa diiday inuu dadnimadiisa iibsado ayaa karaamadiisa dartii loo xidhay
ayaa karaamada ummada loo xiray ayaa diiday inuu dambiga abdi ku jira inuu la galo ku xisaabtama artikalada aad ku xisaabtamaysaan noocahaada waa inuu noocahaada maalmihii wacnaana way soo socdaan oo waxa weeyaan ciwaankii aan idinku bilaabay weeyaan maalmihii wacnaa way soo socdaan insha allah niyaddana gashada waxaan idin leeyahay midnimo ina deeqda soomaalinimo isku ogaano wixii ka sokeeya inama deeqo qarannimaduna waxay ku jirtaa qof kasta daacadnimada uu leeyahay anigu waxa niyaddeyda soo gala lama cabsado lama bakaylo meela lama maro haddaan maago reerka ugu yar iyo haddaan maago reerka ugu weyn iyo haddaan maago inaan ka hadlo hal qof anigu waan hadlayaa intaan haysan lahaa anigu waan hadlayaa ama ka hanaag ama ka hanaagan ama igu jeclo ama igu jeclaan anigu sida aanu arka kadiyad kasta horta la ayaan uga hadlayaa waana suu ilaahay ugu ogyahay qofkii ka hanaagaya maxaad uga hanaaqdaan umali qofkii ku farxa maasha allah laakiin anigu taas kama daynayo qof kasta kolba sida aan anigu u arko aragtideeda ayaan ka hadlayaa waayo inay ilay waxaan ku haystaa oon ku diidanahay qofka aragtidooda iyo ra'yigooda ayuu ku caburinayaa aniguna ma rabo inaan ra'yigayga iyo waxa igu soo dhaca laygu caburiyo nin qayrkayga wuxuu qabo in lagu caburiyana ma rabo marka waxaan idin leeyahay anigu uma hadlayo urur uma hadlayo reer uma hadlayo dan kale shaksiyan wixii aniga igu soo dhacay baan ka hadlayaa qof kastoo waxaad u qaadataa cabdi waxa maalmahan uu ku hadlayo cidna afayeen uguma yihi keligay baan ku hadlayaa keligay igu cay haddaan cay ku leeyahay haddaan ammaan ku leeyahay igu ammaan haddii kalena iska aamus laakiin cid reer ka dambaysaanu ma yihi cid cid ka dambaysana ma yihi anigu waa sida aan maago ama ibaro ama hay barana anigu wixii igu soo dhacay qalbiga ku soo dhaca een isleeyahay waad odhan kartaa waan odhanayaa ama reer oga xanaag ama inaadeer oga xanaag ama ina ayey oga xanaag aday ku tala marka waxaan ku leeyahay calaa iyo kulli xaal waxaad doontaa iska soo kor aday ku tala ku ciilbax kama xumi anigu waad soo kori kartaa waad caayi kartaa waad odhan kartaa laakiin waxaan ahayn bayga raacaysa wixii qalbiga ku jira ilaahay bo marka waxaad leeyahay midnimo iyo wanaag baa isku ognahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga lifekaygu intaas waa cabdi dabadi yaynaan burburin billi qana yaynay manin wadaniyadda iyo lahaanshaha laadkeeyo iyo dadnimada waa saas weeyaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu